dadweynaha gobolka gabeeley salaadiinta xuqmaasha dhallinyarada haweenka ee maanta halkan xilligan kulanaynu joogno waqtigan xisbiga ee hoggaanka xisbiga ku soo dhaweeyey waa marka ugu horeysa waxaan idin ku salaamaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aad iyo aad baan idin ku mahadnaqaynaa maanta ina halkan nagu soo dhaweysaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaadka shicibka gobolka gabeeley dhammaan doorashooyinkii lasoo galay codkiisu intiisa badan boqolkiiba 90 ku dhow ahaa xisbiga kulmiye maantana inu kulmiyihiisii soo dhaweeyo oo kulmiyenimadiisii caddeeyo iyaduna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa aad iyo aadna ugu mahadsantihiin. Gobolkani waxau ahaa inkastoo Soomaaliland oo dhammi halgankii muddada dheeraay kasoo qayb gashay haddana wuxuu ahaa gobolladii sida gaara ugu suntanaa muddadii dheerayda halganka ay ka socotay isagoo xadka ku yaala isagoo dhibaatooyin halgankaba ka horreeyay ay gaadheen. Taasina waxay tusinaysaa inuu gobolku halgankiisiinay ka mid tahay inuu kulmiye ka mid ahaado ilaa iyo inta taariikhda axsaabta siyaasiga ee dalka ay jirayso. Waxaynu markaa dooreynaa waxaynu dhintan faraha badanna u soo marnay, waxaynu halganka dheer u soo marnay, waxaynu dooreynaa qaran dumeydeennu inay taabo gasho, waxaynu dooreynaa qaran la aqoonsan yahay oo caalamweynaha ka tirsan inaynu noqonno. Si aynu taa u noqonno waxaynu dooreynaa xarumarka nabadgelyada qarannimada inay gabeeley iyo kuwa kale gobollada kalaba ay ku sutaraadaan. Gobolka gabeeley distoor ahaan qaran ahaan ayada u istaahilaa in xeerarka iyo sharciyadda dalka la waafajiyo oo ka mid noqdo gobollada dalka ee ku ansaxsan distoorka qaranka. Gobollada kale ee la midka ah ee dhowaanta dambe ama gadaasha dambe gobolnimada laga keenayna xilligooda iyo waqtigooda iyaguna mari doonaan in maxaanku dhaahdaa in la ansixiyo. Xisbiga kulmiye gobolna ansixintiisa iyo meelmarintiisa iyo xuquuqihiisa distooriga ah meel la kaga dhici maayo lana siyaasadayn maayo cidda siyaasadaynaysaa dee qarankaa ka mid tihiina idinkaa kula xisaabtami doona berinta ka maalin arrinteedu markay meel tagto. Hase ahaatee kulmiye isagoo aan fulinaya waajibaadka qaran ee saaran, isagoo fulinaya dadka qaranka Soomaaliland kii ay u higmadeen inuu noqdo xisbiga maamulaya dalka ee madaxweynihiisu ka soo baxay ee kii ka horreeyay ka soo baxay, taasuu ugu dhiiranayaa, taasuu ku meel marinayaa inuu mid walba isagoo marinaya xeerkiisa iyo waajibaadkiisa distooriga ah in baarlamaanka la horgeeyo in la ansixiyo. Taa sidaasaa ula soconaysaa. Waxaynu kaloo dooreynaa Soomaaliland waxaynu dooreynaa inay qaramada aynu ka mid noqonaa diyada iyo golayaasha looga taliyo. Xisbiyada qaranka ee maanta jira ee berinta ka maalin u tartamaya madaxtinimada dalka arrinta qarannimada Soomaaliland marinka ugu koobaad ka tirsan ee aqoonsigeedu uu iridda soo taagayo ee dalal badan ee adduunyadiina ku dhiiranayaan waxay la socotaa heshiiskan fahamkiisa ugu horreeya madaxweynaha Soomaaliland iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay wada galeen. Arrinka
dowladda Soomaaliya maanta ka jirtaa way ka dagaalamaysaa. Wiigii horena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu golo kula hadlay oo si bareero ula hadlay dadka asalkoodu ka soo jeedo Somaliland, asaatee maanta golayaasha Soomaaliya looga tariyo ka midka ah. Wuxuu halkaa ku caddeeyey inuu Somaliland dagaal toosa ku qaadayo. Dagaal wuuna soo maray, Soomaaliya wuu burburiyey, dhibaato wuu keenay. Toddoba heshii soo hore ayay Soomaaliya iyo Somaliland wada galeen, isagaa ka mid ahaa madaxweynayaashii saxaaxay. Waxa kaliya uu ka dagaalamayaa ninka odaygii waxa weeye heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen waxa uu horseedayaa aqoonsigii Somaliland, waxa uu horseedayaa in bulshada caalamku aqoonsato, waxay noqonayaan laba dowladood oo siman. Arrinkaa innagu markaa Soomaaliya dagaalna ku qaadi mayno, shicibkeedana laba shicib oo jaara maynu nahay. Asaate waxaynu ogaanaynaa libaax nin galay iyo nin galaday labada bogog baa la yidhiye, ninka qarannimadeena iyo dadnimadeena diidan iyo ninka qarannimadeena ogolna, labada waynu kala saaraynaa sow maaha. Waxaynu kaloo leenahay dee qaran baynu noo xusbeena Soomaaliland qarankanay ka midka yihiin. Xasan sheekh la qaran maaha, xisbiyada siyaasiga ah ee dalka ka tirsan ucid oo kale dee waa xisbi mucaarida, kulmiyo waxba uma ogola. Saxaafadana waa kala socotaano, maalin walba kulmiyo gowdaasuu ku hayaa in Cali waraabo. Hase ahaatee dee gaalka dil baa layidhi gartiisa la siiyo qarannimada Soomaaliland iyo heshiiska labadeena dal dhex maraya meel adag oo meel mar ah oo hogaamiye mas-uul doonaya inuu qaran xukumuu ka taagan yahay. Cabdiraxmaan cirre iyo xisbigiisu meel kama taagna, isku meelna kama wada taagnin. Waraysiyadoodii u dambeeyeena waxay idhaahdeen Soomaaliland xilligii la ictiraaf lahaa ma joogto. Isaga waxaan leenahay wuxuu u sharaxay inuu dalka Soomaaliland doono inuu madaxweyne ka noqdo. Laba qodobo qura ayaa u yaalla inuu yidhaahdo heshiiska hordhaca ah ee Soomaaliland iyo Itoobiya ay wada galeen waxa uu hanku dhahdaa leeyahay mid meel mar ah oo qaranka Soomaaliland u adeegaya, ama waa inuu yidhaahdaa arrinkaasi heshiiskaasi mid Soomaaliland anfacaya maaha. Dhuumasho dhabarku muuqdo siyaasi dalka xukuma lagu noqon maaye, heshiiska uu diidan yahay diidmadiisa ku joogo. Waxaynu maanta asfaraynaa doorashadaada xisbiga kulmiyeedkiinoo ladin kala dardaarmi maayo, laakiin waxaynu samaynaynaa caqaladeeda, nabadgelyo daradeeda iyo dhibteeda waynu ka fogaanaynaa, nabadgelyadaynu ilaalinaynaa. Doorasho wanaagsan baynu waa dadka saaxiibalanahaynu la galaynaa, horumarka qarankana waynu soo jeedaynaa. Aad iyo aad waxaa ugu mahadsantiin inaa saacaddan iyo xilligan ilaa saakana soo joogteen, maantana si wanaagsan noo soo dhoweyseen. Aad iyo aad baan idinku maandabaynaa, aad iyo aadna u mahadsantiin.